guddiga qabiyo qoraalka dastuurka maamulka Jubaland ayaa maanta waxa ay u qaybiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada dastuurka qabiyo qoraalka uu yeelanayo baarlamaanka Jubaland si ay uga dhiibitaan aragtidooda ku aadan dastuurka faafinta warkaasi waxa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariye Xasan Nuur Maxamed guddiga qabiyo qoraalka dastuurka cusub ee Jubaland ayaa maanta kulan la qaatay qaybaha bulshada ee ka soo jeeda gobolka Jubada dhexe iyadoo guddigu u soo bandhigay bulshada ka soo jeeda deegaanadaasi qabiyo qoraalka dastuurka cusub ee Jubaland qaybii bulshada ay ka soo qayb galay kulankii maanta ayaa waxa ay ka doodeen dastuurka cusub ee qabiyo qoraalka ah iyagoo sidoo kale aragtidooda ka dhiibtay qodobada ay jeclaan lahaayeen in lagu kordhiyo dastuurka waa kun qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulankii maanta oo aragtidooda ka dhiibanaya dastuurka cusub ee Jubaland assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu maanta hoolka xarunta caymiska gobolka Jubaland waxaa isugu yimid shir baa maanta ka socday shirkaas oo ahaa in lagaga doodo qabyo qoraalka dastuurka Jubaland oo hawlihiisa iyo barashiiskiisu ay si fiican u socdaan waxaana maanta ka soo qayb galay xubnaha matalaya gobolka Jubada dhexe oo ka kooban salaadiin culimaawdiin aqoonyahan dhalinyaro haween ganacsato dhammaantood waxay ka doodayeen qabyo qoraalkaas isaga ah iyo wixii su-aalo ay ka qabaan iyo wixii ay ku dari lahaayeen inta way ku doodayeen kadib markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxa saxaafadda uga warbixiyey waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay kulankii maanta afhayeenka odayaasha dhaqanka jubooyinka ugaas cumar xiiray waxaan ree Jubada dhexe wixii ay taban hayeen haddaad ka shaafida waad mahadsan tahay waxaan isku ogaanaynaa madax horti min lama gala la yidhi waxay ka doodahayeen xumaan kale maayn qabina waxay ahayd in la bedelo oo la bedelo bahalkan ku dhegan meeshaan ee la gooyey ee aan waafaqsanayn xuduudihii hore ee 91 up to 65 soo sidaa maaha wasiirkii waa kanaa madaxtooyada ee dastuurka wasiir Soomaalida badan qaadan in arrintaas 91 xuduuduhu say degmooyinkii gobollada ahaayeen in sidooda loo daayo Soomaalida badan qaadan war maxaa dhiman ninkii dhimana waa eega hadal intaasaan rabnaa taxliishana waa kugu tufaynaa waxaan ku kalsoonahay oo aan maanta ku faraxsannahay bahalkii dhegganaa ee muddada badan xanuunka nagu hayay ee xuduudaha saddexda gobol lagu khalday inaad maanta nasiib u yeelatay inaad saxdo arrintaana waa lagugu tixgelin doonaa waa xubinteeda waxaan kaa sugaynaa waxa weeye wasiirka madaxtooyada adigoo ah oo maanta bahalkan u xil saaran waxaad ka ballanqaaday jubooyinka saddexda gobol inaad xuduudahoodii dastuur ku salaysan aad keeni doonto soo sidaa maaha Xasan Nuur Maxamed TV-ga caalamiga ee Kalsan magaalada Kismaayo